بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا ونكسن داود يالميل والبوات شوكتان هل كان يوامر غاتي في كسر دا برنامج كان نفران قينتا حوكتا عالمكا وعطو دبادا بشجان ورسانة كاللابك كون سدحي لباتا داود يالبرنامج كان نان عدي الله أود لأ أرالك نغضو قضا آن إذا كوغوها نو حاكمي ده دولة دي أقو حميد أبد دور قبر أشاعة كاقاتي قرشها إسرائيل فلسطين كدب حكومة دعصوب أوسو لسيابي نمين waxaan idin helnaa qodobo xasaasi ah oo lagu qiimeynayo maamulkan cusub iyo sidoo kale waxyaabaha hadda laga filan karo sidoo kale daawadal barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sideebuu emmanuel macron ugala wareegay ingiriiska hogaaminta feelka ukrein mar kale daawadyaal soo dhawaada fadlan daawad hadaad nagu cusubta nagusoo bir janalka sabskribe nosr frogobalelkasaad unoqoto daawadeena ugu horeya mahadsanid barnaamijkaanu gudagalaynaa benyamin netanyahu ayaa markii lixaad kusoo laabtay jagada raiisul wasaaraha israa'il laakiin markan waxa uu la yimid dowlad ay ku badan yihiin garabka midig iyo xagjirnimada tan iyo aasaaskii israa'iil haddaba su-aasha taagan ayaa ah sidee falastiiniyiinta u wajahi doonaan barnaamijka dowladdan kadib markii la ansixiyey xukuumada cusub ee israail netanyahu waxaa qasab ku noqotay shuruudo cusub oo ay ka buuxaan waxa laga doonayo xulafadooda siyaasadood iyo diintooda iyadoooo la xoojinayo lana xakameynayo qudus mid kamida waxyaabaha ugu muhiimsan ee xukuumadda netanyahu marka laga soo tago ilaalinta dabeecadda yuhuudda ee dowladda ayaa ah karuuqaadida socdaalka yuhuudda ee israail tani waa midda keentay in dowladda ay la kulanto dibadbaxyo gudaha ah iyadoo lagu eedeeyo inay horseedi doonto israail in mustaqbalka ay noqoto mid ay hogaaminayaan dowlad diimeed asal ah diinta sahnuunyadda bara ku takhsusay xiriirka caalamiga ah ee jaamacadda qatar axmed jamiil azm ayaa waraysi uu siinayay barnaamij ka baxa aljaziira waxauu ku sheegay in dowladda netanyahu lagu tilmaamo sahnuunya diimeed ciidamada israa'iilna ay muddadaasi u gogolxaarayeen sameynta maleeshiyooyin la dejiyo marka laga soo tago joogitaanka siyonosim diimeed ee ciidanka dhexdiisa sidoo kalena iyadaoo loo marayo cutubya diimeed oo gaar ah oo gudaha ah دنك فلسطين عزيم وحقوت المهمة إن حكومة دا إسرائيل أي أيوة ودو قرشو أيكو حلالين يسود دمان ديقامين تا إسرائيل يو سيدوكالي إن أي قيلوغا لكتو ديلال كدنك أه فلسطينيين تا إن لا محكمة دا يو أسكري كستاو إسرائيلة ما دام أي قرشان يسو إن أي عقابو كسر روك تا دمان تولوين كفلسطينيين تا dhankiisa agaasimaha xarunta falastiiniyiinta ee daraasaadka israaiil madar huneida genam ayaa ku noxnocsatay in waxaa halista ku ah falastiiniyiinta kusugan gurigooda ay tahay in iska hor imaadyada dembiyada loo bedelo marin ay israa'iil kala socon karto falastiiniyiinta oo ay aqoonsigooda kala laaban karaan iyo sidoo kale ku dhaqmidda nooc kasta oo xadgudub iyo dulmi ka dhana qorshaha israaiil waxay qiil uga dhigtay cabsida ay ka qabto jiritaanka qorshaha israaiil kula tacaamulaysa falastiiniyiinta gudaha ah iyadoo oo loo marayo caqligalnimada xukunka milatari ee horey u jiray iyadoo tixgelinaysa in marar badan laga hadlo howlgallada lagaga hortegayo rabshadaha iyo maafyada kuwaas oo israa'il ay doonayso in ay ku soo koobto falastiiniyiinta arrimaha rabshadaha iyo dembiyada waxaa kale oo ay doonaysaa inay maamusho oo ay yahuudeyso meelo badan dhanka maraykanka richard godstein oo ah xubinka hore oo ka tirsanaa wadaxaajoodka nabadeed ee bariga dhexe ayaa sharaxay in maamulka madaxweynaha maraykanka job bedden uu ugu baaqayo israa'il inay ilaaliso xaalada jirtaa oo aanay waxba ka bedelin ilaa laga helayo fursad lagu gaaro xal laba dowladooda laakiin tani waa mid ka hor imaanaysa hadalada qaar ka mid ah wasiirada israa'iil haddaba maxay damacsan tahay tal aafif way iska caddahay qadadka asaasiga ah ee xukuumadda netanyahu sida ku cad heshiisyada isbahaysiga heerka ay la egtahay habka xag jirka ah ee dowladdan dhinaca heerka gudaha heshiiska ayaa diradda lagu saaray xaqiiqda ah in dadka yuhuudda ah ay leeyihiin xuquuq gaar ah oo aan laga doodi karin dhulka israa'il waxaa kaloo carabka lagu adkeeyey ilaalinta dabeecadda yuhuudda ee dowladda bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladu ay ka shaqayn doonto sidii sare loogu qaadi lahaa soo galootiga yuhuudda ee ku wajahan israa'el ee ka imaanaya dhammaan dalalka caalamka waxaa kale oo ay ka shaqayn doonaan sidii loo horumarin lahaa deegaameynta israa'el oo dhan ee jaliil nejaaf golan heits iyo sidoo kale daanta galbeed dhanka qudus bayaanka isbahaysiga ayaa carabka ku adkeeyay baahida loo qabo in laga shaqeeyo sidii loo xoojin lahaa maqaamka qudus dhanka falastiin bayaanka ayaa lagu sheegay in dowladdu ay aada u daneyneyso inay taageerto ciidamada ammaanka iyo askarta dagaalka kula jira waxaay ugu yeereen argagixisada dariska israa'iil bayaanka ayaa lagu sheegay in dowladdu ay ka shaqayn doonto sidii ay nabad uga heli lahayd dariskooda iyada oo la ilaalinayo danaha amniga ee israa'il mid taariikhiga ah iyo sidoo kale mid qaranba marka la eego arrinta iraan bayaanka ayaa lagu xaqiijiyay in dowladu ay sii wadi doonto kashaqaynta la dagaalanka qorshaha nukliyark iraan si kasta oo loo heli karo waxaa xusid mudan in xukuumada cusub ee israail lagu tilmaamo inay tahay tan ugu xag jirsan siyaasad ahaan diin ahaan iyo bulsho ahaanba sababtoo ah waxaa madax ka ah netanyahu waxaana tiirarkeeda kamid ah dadka ugu caansan laguna tiriyo dhanka xagjirnimada waxaana kamid ah hogaamiyaha xisbiga weyn ee yuhuudda itamar bengavir waxaa kaloo kamid ah hogaamiyaha xisbiga diimaha ahna wasiirka maaliyadda bezalel iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga shas oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee ariah derre haddaba daawada aragtidaada maxay kula tahay qaybtoose comitega noogu reeb mahadsanid weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawaneysaan oo idinkaga imaanaya markhaati t v ugu dambeynna haddii aynu eegno warbixin uu maanta qoray wargeeska lagu magacaabo the telegraph ayaa lagu qoray qaabka madaxweynaha ukrain faladimir seloneski uu uga baryey xulafada reer galbeedka ku dhawaad hal sano inay u gacangeliyaan taangiyada reer galbeedka iyo sida madaxweynaha faransiiska emmanuel macron uu ugu dambeyntii u aqbalay wadahadal gaaban oo uula yeeshay seloniski toddobaadkan inuu usoo diro mid kamid ah hadiyadaha uu jecelyahay madaxweynaha ukrein wargeyska ingiriiska waxaa uu tilmaamay in baabuurta dagaalka ee faransiiska a m x tn arcias ay la socdaan qalab boqol shan m m ah inaysan u muuqan inay u qalmaan intaasi oo dhan laakiin hadiyaddan ayaa ka dhigaysa faransiiska middii ugu horeysay ee uu u diro dagaalka reer galbeedka baabuur lagu sameeyey kif si aada uga gudubta qadka cas laakiin hadiyaddan ayaa ka dhigaysa faransiiska dalkii ugu horeeyay reer galbeed ah ee usoo dira baabuurka dagaalka kif ea warbixinta ayaa intaasi ku dartay in emmanuel macron qorshaha hindisaha ah ee u qaatay uu kaga sara maray sida dalalka maraykanka ingiriiska iyo jarmalka isaga oo u diray kief gawaarida gaashaaman taasoo ay xigi doonto in xulafada reer galbeedka ay ku deg degaan inay qaadaan tallaabo la mid a warbixinta ayaa waxay intaasi ku dartay in britain oo mar hormuud u ahayd dhammaan dhiggeeda yurub marka loo fiiriyo taageeryada yukrein uu hadda ku yimid dibudhac waxayna u muuqataa isbedel la yaab leh oo ku yimid macron oo mar lagu eedeeyay inuu aada u jecel yahay islamarkaana u janjeero dhanka putinw waxauu intaasi ku daray inay u muuqato <muchos> in madaxweynaha faransiisku aanu haddu aaminsanayn inuu awood u leeyahay inuu la xaajoodo putin taasoo si cad uga muuqatay taangiyada fudud ee deg dega ah inkasta oo keenista taangiyada fudud ay tahay hal tallaabo oo yar maadaama aysan ahayn taangiyada dagaalka ee silodeski uu codsaday dowladaha reer galbeedka ayaa muujiyay rabitaankooda ah inay kordhinayaan taageeradooda reer ukreen daawada aragtidaada qeyb toose kommentiga noogu reeb reer galbeedka iyaguna ma ku dhiiran karaan inay sidan oo kale taangiyo ugu diraan ee waddanka ukrein barnaamijka falanqeynta xogta caalamkooad ka daawaneysa markhaati t v qeybtoo naga inta ah barnaamijkan xigentan ku kulmeyno nabad gelyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu